اللي من فارح معلم وها ويركي نحن طاي عرض يقى من يسي قوتي وساقنا مصبحين كو قاضي عنه جعلا سنة ينو وركي ده هايو فرهنت هذه فارح وي قاعدين موسى يساقو قليليون يوا كسو جوابي احنا رجيني عاو لفتي ده انو يساقو ماعك كالاو تالك انو قولت شوقو إن يربان كده يستي ردقي أريقو من كده كسمية لكن وحبا حارة أنا واحد يشيو بهوي أنا قلت أنا أيانتي مركي أن تجي سومالي لاند أنا حسستاني كلمو يه ظاهر ريالة إياها مدحوينة نكي مركة دنبو مدحوينة نقضي أوسيلان ياها إياها سيانا معارض كها ودوني إن دورش اللقبته دورش اللي أيها وحاي كان عضي إن قاب كلو فرسميني إسكبا دعيان قوليه طب أهان يعني ودو ويد أنو مريني إن لدوني إن وحي اللي يرفر مروجستو وكي بارلمان كأي حبت كان عضي أنا قو كينيا تشوغو ودان وحاني هي كينيا ونو مشكل سنتهي آدي آد أيها وحاي ما دين أفر لابا قبدود إيا لابا بالنيرة ورقة هالدول الغربية أو كينيا كشقيان أو كل سجيو كينياني مدو حويان من يو أن كشقيان شري أو هذا لو ما رتي رتاي نقضي أو اللي راه ذو الناس العين ونسجي ورا كينيا مركز هورنا كسر جيدا وقوي وأنها برجع لي عدي عن بالله هم الشيء لما قبلونا من ذو حالورين شري كلتوم وحيو الشقيان شتي إذا يو أن ك وليما نكي لورين شري Somali, I'm trying to remember the name. Yeah, Usha Sub Hassan in the Gamun, Ninka had the Barlman, which in America, Kujila, like I am Ushaini. By the hand, Mesha Devata Kadri Donta, Hargeisa, see the hammer eight, I is Sika Drambe, Marate, Kusota, Farho, Nin Somali, or a Somali mother could there, Tai, or Udangani Dotka. oo loo soo istaagayo oo dhiigga kale gaari kara inay dhibaatada dhicin adiga jirta waxaan ku ka baryeynaa adoo ka socota baarlamaanka Kenya waftigaadana wadatay inaad xagga tagto oo aad wax weyn ka qabato Soomaalidaas dadka walaalahayaga oo Hargeysa gooni u goostadke laakiin anaga gobol Soomaali u nahay inaad kale gaarto ayan meesha haddana u san iyadan qarax ka dhicin waa tagay وحا مرق وهذا كله إنه مقلي في عنال له إن سفير كدعالي عوي الأورنجري وهذا كهرنا محي مرنا وزير مركا أيضا وزير كمالية دها وصومالي لان إيو of course ريالي إيو نينك الأورنجري سلاني وأنت جاي ماشي أنا فريستي ريالا آد ولا حلي آد ي آد ولا حلي وحايري أورد سفة كمبيوتر هذا دتك codaynayo waayo waxa ka dhaadacsanay dadka mucaaradka dhowr boqol oo kun oo fake in lagu soo diray meelahaas oo la doonayo in la shubto marka si fayso Soomaali ma ahay adduunka dhanba waxa Mareykanka iyo reer galbeed ay laba taam ee uga dhigan doorasho marka madaxweynad tahay waxa ugu wacan dadka si kastood u wanaagsan tahay haddii indhahooda ka badato waa laga khashbacayaa waa laga xisadigaya magac baad lahayd waa soo gashay meesha waxa qaban kartaa waa qabtay doorashadii hore oo ku soo gashayna Silaanyo asagoo 8 cod kali aad kaga badisay ayuu xataa uusan oran mar labaad halu noqday tirada oo tiradii bal inay hadana soo fasaxay kala oo admit gray inaad ka badisay muddadaas soo jeegtay hadda magac iyo sharaf sida aad ku heli karto waxa waa inaad waddankan sidii aad ugu imaatay asagoo sharaftiisi kar dambeyntiisa ay tahay waana laga badin baan ku wada haday dhacdo doorasho ee maartay xalaali waayo dadkii baad indhahooda ka badatay waa ka tagay Mansuur baan kula fariistay ninka la yiraahdo Silaanyo waxaan idii waxaad weligaa siyaasadda u dhex urdaysa dadna adiga aad wax noqoto hadda waad haysa maanta waxa sabab aad u noqon kartaa inaad umadan isku baabiso hadda ka horbay baaba arkeen hadda ka horbay iyaga dhaxdooda islaayeen hadda ka horbay ma aragtay Soomaaliya gudaheeda waxa ay ka jiray iyagana ay dhibaato badan ka soo gaartay Silaanyo xeer Allah siiyo nin oday oo runtii aan aad u jeclaaday buu yahay uu i dhageystay wuxuu yiraahday ruu ma ka dhigi waxaan hadda ii sheegayso nin yarna waa taa oo xikmad leh dhanka kale kuwa ma ka maqlayaan inta
intii baan asagana u sheegay oo keenay baan ka filayaa waana ka rajaynayaa horta dadkii waanu kala badbaadinay ilaahay baa kala badbaadiyay waa kii la clean up gareeyey maxay ahayd registradiski oo kombuterada la rajay waakay doorasho dhacday waa kaan haddana tegay anugu wafdi baarlamaan wato oo sagaala uu bixiyey speech aan caadi ahayn speechkaas waan la hagaajiyey riyaal intaan la fariistay baan idhi waxaad odhanaysaa dadkii midnimadii wanaaggii nabaddii kulli ha la sugo riyaala horta maanta waa nin meelu joogo dhanba sharaf kuleh waayo sidii uu ayaantiyada ahayd arrintii u gudbiyey baa ka mid ahayd hoos ahaan arrin anigana aan rabay inaan ka salgaaraa jirtay waxaan aad u garabsiinayey nimanka la yidhaahdo onlf oo u dagaalamayay xoriyadooda iyagoo la dagaalamayaan tigreeda etoobiya markaasiitu xukumaysay ummadda soomaalida meel kastoo dhaba duulaan ku heed halganka anigu waxaan soo dhaweeyey oo weliba aan garab badan siiyey waqti aad ugu horreysa waqtiga ciyadeh oo mar kastaba garab baan u ahaa dadkii ay dhiibayeenna waan kala hadlay riyaal wuxuu ballan iga qaaday yihi cid dambe oo la dhiibi doonta ma jirta faaruxu ku talagal mida iyadeh dad badan oo maaragtay kasoo qaxay oo laajiin ahayeen oo gobolka soomaalida etoobiya kasoo oo la ugaarsan jiray runtii intii layska qabtay un loo dhiibi jiray wixii meesha bay horta inta badan ay ku badbaaday meel kastana waa lagu samayn jiray oo puntland baa lagu samaynayay oo gobollada dhexe ayaa dhibaato loo geysanayay oo markii dambe oo aada uga dambeysayna oo isbeddelka uu ka imaaday oo jubbaland iyadana ay sugmatay iyadana waaba wax badan baa lagu sameynayay horta wax sheeka iska fara badan anoo soomaalinimo doonaya dhiigga soomaaliyana kala badbaadiya doonaya ayaan meesha u tegay mar qurana ma aanan taageerin wax la yidhaahdo gooni ugoosad somaliland laakiin say puntland u tahay gobol say jubbaland ay marka dambe u noqon doonto oo ay noqotay beriga azania baa lagu oran jiray oo waa intaynan jubbaland noqonin sida ay u noqotay maxay ahayd galmudug u noqdeen sidaasito si lamid eh hadday iskugu yeeraan wax iyaga marka ay iska dhaadhiciyaan anigu waxaan u arkayay in la wada hadal loo baahan yahay nabadda markaasito meesha lagu dabaqi karana ay tahay mid aan islahaa soomaali meel kasto ay joogto dhanbo way ku dayan kartaa horta soomaali jaceyl iyo dhiig kala badbaadintoodii ee iyaga inayn dhibaato ka dhicin oo ayn hargeysa xamar oo kala noqonin yaan meesha u tegay taageero aan u taageeraya inay goostaan marnaba ma jira mana yeeliyo oo meel aan ka yeeli kara malaha waxaan idiin sheegayaa ayaantiyada heed saabay noqotay wiil aan dhalay anigoo hata af soomaaliga dhibayo yaan camuud university geeyay caruur badan baan dabcay inaan camuud aan geeyay oo maxaa dhe professor suleymaan baan aada saaxiib u aheen abtiin aan u ahaa oo nin aada u qiimo badan ahaa arday kii imaatay xagga oo jaamacadaha kenya imaadeenna waa jireen weliba postgraduate sameynayan siiba niman dhakhaatiir ahay oo aada u qiimo badnaa iyagoo university of nairobi ka sameeyeen takhasusaas way iska jirtay anigu kula hadlayo waxaan aada uga shaqeeyey markaa horteed sidii minxooyin fara badan loogu fidin lahaa ardayda soomaaliyeed waddankii burbur buu ahaa jiilalka soo kacaya in la badbaadiyay ahayd waddanka suudaan baan yaan aad iyo aad ola hadlay oo nin kasta ilaa iyo xasan cumar abdirashiid aan kala hadlay oon leeyahay ha loo furo waana loo furay kuwii kasoo cararay ethoobiya oo tigreeda kasoo cararay beriga kuwii soomaalida ahaa oo si ay ku tagaan xaggaba tegi jiray aad baan ogala hadlay oo tacliinta nin mar kastaba jecel inay ummadda soomaaliyeed aqoonta ay meel fiican ka gaaraan ayaan anigu ahaa oo waqti hore oo ka horreysa aad iyo aad waxaan idiin sheegayaa hadda weeyaan afkaarta anigaan aaminsanahay soomaaliya horta inay tahay unitary territorial integrity-geeda ay saa ay tahay jamhuuriyadda soomaaliya oo la yaqaanay ay tahay in waxba iska bedeli karin hadday inay isbedesha ay noqoto afkaarta iyo mabaadida ay isku bedeleysa waa inay tahay wax waadixi weeyaan haddaad tidhaahdo sida in cumar geelluhu berigii markuu carto dadka u yeeray uu qabiil qabiidii u kala qaybiyo u yidhaahday kan reebel kan reebel uu yidhi oo 4.5 u hagaajiyey waa arrin khalad ah waayo soomaali waa halko 4.5 ma aha haddaad iska dhaadhicsan ahaatee point mise unit kaas oo kale oo asaga wax la yidhaahda entitlement oo maaragtay divine entitlement oo aniga yani ilaahay shacabullah almukhtaar baan ahay oo hebel baan mukhtaar aniga waha inaan kuwan kara maartay aan xukumo horta ma jirto wax saa la dhaha taa iyadee nin adduunka jooga yeelina ma jirto nin soomaali oo yeelina ma jirto nabaddana in la sugo way u baahan tahay walaaloo wuxuuna qofka soomaaliya ku dhaamana ma jirto haddaad adiga goosan rabto waana tidhaahdaa okay seen ku goostaa mabaadidaan ku goosanay waa maxay
ولا يا حسوقي ولا يدبي دباتوين بجتة وجرة دباتوين كسيتو عد أنا عد كلا دباتو جيس الصومالي بجتو مثلا حمر دباتي إسكي جيس تي يو إس سي لحد هذا وحلو دي جمالها ما جيس أنا محمد سياد برا حكم كوريين ما جيس أنا وادك سنتين بداية ده دباتي إسكو جيس تين بيش إساق لي يلا هذا مركز الصومالي لان سلاينيين أو أي مرة تقدر حتشي أنت كلا لو أنت معك النقدين wa ilaahi inta u geystay ma jirto idana waa la yaqaana id kasta islaaysa Soomaali id aan islaaynin ma jirto anigu magaalada aan hadda ku noolahay ogaadeen kaliya ku nool yaa u badan oo boqolkii maxay 89 la oran kara waxa islaatay wad arkaysa laba beelo inta isku daqamaan dib isku geystaan way dacda laakiin waqtiga hadda la joogo waqtiga jahilada waqti laga soo gudbay weeyaan oo loo baahan yahay afkaarta iyo xisaabtanka inay ka sareys midayade xeer baad idin sheegaya ayaan tani aan soo noqday markaan imaaday waxaan isugu yeeray magac baan lahaa martabaan lahaa deputy speaker baan lahaa waxaan xukumeeyay aniga faarax idan la hadlayo dhowr boqol milyan oo dollar baan gacanta ku hayay aniga as deputy speaker baarlamaanka Kenya horta markaan mar maalgaan maalmahan kamid ah baan idin sheegayaa waxyaabaha maaratay wadanka Kenya ay tahay budget ka independent ka baarlamaanka u leeyahay committees ka dhanbo deputy speaker ka waxay weeyaan the chair of the liaison committee or the chair of all the committees lacagta loogu talagala inay committeeyalkaasi ay baaritaan ku sameeyaan maaratay ay ku dhoofaan dibadaha adbi u farbadan tahay hada door bir hada ka dambo dibadda ma socona wax badan baan dibadda u kaysaanka marka horta dad isku filan yaanu dhahay inkastoo markaanu imaanay oo anaga hoteelkiina la dejiyay Mansuuraha odayga meesha la xeer Allah si wadaad u diiday inaan anaga aan bixino laakin dad wuxooda wato oo dawladooda ka socdo oo waxaanan ka ehen facilitation ki gawaaridi iyo meelihi maaratay ay iyaga naga geeyeen oo soo dhaweynta ay ahayd wax ka badan oo dhaafsan oo anaga uga baahneen ma jirin danti i wadayna aniga waftigeyga oo dad hadda ki Soomaali aan ahayn ay ku jireen waxay ahayd Soomaaliya inay un meel Allah hadaan ka dhigana maxaa la dhahaa block block inta loo hagaajiyo warkan nabadha laga hagaajiyo kana nabadha laga kulli nabadha isku keeno wardadkii waxa aniga ay gubayay oo dhig iga daadinay waxa dibka Soomaali meel joogto dhanba qaranka hore Soomaali lan jiray ka jiray hadda idin sheegaya hadda waxa weeyaan arinta maanta meshay marayso waxa weeyaan wax la sii qarqarin kara ma jirto Soomaali way inay tashata Soomaali waxa weeyaan ciid kala ku qasbi karto wax iyada diyaar u ahayn ma jirto centerka haday dhibaato ka bilaabato oo maartii muqdisho idba ani wax la yaabay waxyaabaha aan la yaabay oo maskaxdaydi ka balaartay waxa weeyaan dad doonayaan inay goostaan secessionist movement iyo oo maartii goosan rabaan for whatever reasons iyo kuid laha centerka represent green haye iyo ninkii hadda ka hor yiri waxaan anaga anigu as well as I'm concerned Soomaali in Umar Geel hadda ka hor buu wuxuu bixiyay speech aan caadi ahayn oo uu yiri Ras Kambori ilaa iyo zayla inta u dhaxaysaan anigu uu aamins oo aqoonsanahay Jamhuuriyadda Soomaaliya inay tahay wax go'ay iyo wax aan kaasoo kale shaqadeeda ma aha Soomaali aan Soomaaliya bay tahay powerful and a beautiful speech buu ahaa laakiin markuu hadda kasoo hoos maro oo isugu yeero waa inaan ku xisaabtanna oo aan niyaddaan u sheegnay ay tahay sidii la isku soo dhaweyn lahaa qaranka centerka xamar iyo kuwa dadka maaragtay periferiga jooga ahadan Somaliland ahadan Puntland ahadan Jubaland ahadan Hirshabeelle ahadan maxay Koonfur Galbeed ilaa culaysiya jira oo centerka iyo periferiga aad saahada isla ma wataan wax taa umban anaga that's also the kind of things we are going to imagine is the cost la isku keenayo wixii ka baxsan oo khayaano iyo dhagar oo qaranka Soomaali umada Soomaali uu khayaanayo oo wax ka go'anin Allah la ninka taa ku xisaabtan haatan maanta inay maaragtay ay dhibaatadan ka socoto laascaanood ay ka socoto anuu dhibu yamaan warka ayaantii aan tagay laascaanood wax badan baan inaan ka bilaabo damcay oo dadkii aan la qabta maxaa wax ay soo baxday meel aanan war laga haynin oo wax isbeddel ah iyo wax maarta horumar aan marnaba ka socota jaamacad ma leh markay adeegaha ma lehen biyo ma lehen ceelal ma lehen wax kastoo dhanba si uu maaratay iskaga yara si kale u ahaa waxaan isku dayay inaan dhahaa hagaada Soomaaliya isu imaan doonta
هجد هجد انا الصومالي وكي شي انت وحياه بحكي كلام مقر مركه لكن ما انت بحلو به هي امضى الا بتباديه نور الشغل عافيمات كو تعليم تو روح كسور تي بقى يقول قصتي انا ارضي الله سبحانه كقاضي او ان اوكي محي هذنك اللي يرا هذا بروفيسور سليمان عمود يونيفرستي او مركه دمنا امارتي يا كو كلو جامعه كو يرا او دبلوما كوليج او كو تعالى الله سبحانه حنانه حوالدي وحي تاع وحي با ان كاسو كلي على كل حال وانت عمود امبرس دبانها ادي اد ان او فرحي ارضي فرب بدن او سومالي او كسو عربتي محي هيد غوميسي مركه تيغريداي كو هيسي جيجي وخي لميدكا ماشي وان كو اركا سكولاشيبيان او فيديي انا كبحيني جامعه دم حي هيد هرجيسي جامعه كلو كلا دوه الحمد لله ريكتر كهرجيسي خير الله هسيه ولالكنها انا مركي ان دورشي دمبا مارتي انتي لايغو يرا دغالمي لان ولي اسمحي هيد ثوري بان اسكا هاي او سيستم كي مركي جري اي مارتي اي اغا شوبتين ويلش انتو اسكو ويري بو وحو يرا هذي ننك وديغا ها او صومالي ها او شرفت لها ماشي بتشوغو مدوني يونو مردن بوصو دلفيز السيبة فول سكولاشيب سي مركا هورتاد أرضي بضان أوكي مات الصومالي لان هرقوان سي مالكست صومالي لان بونت لان هاي هيد حمر كوكا أقدو جوبال لان ميلة عونك صومالي وان انتو حفيز كي يقوين ماذي أنا بتعلين اللقبني مجر تورتان دي الشيء طاية دي إلهي بان كسوغا هاي وهاي هيد فضل عن كسوغا هاي الجزئي الرقسي موي عد آن عقومان الشيغان عد آن دون حتى أنا يقوم هاي الإنسان مرحا وانين كستا كالتشر بوسكالية وحان دين شيقية ومدى الصومالي وإن لقبت بادية داد كأشخاص تأهو personal relevance كودي they turn themselves into despots ومدى الاسكول لاين ايو وقبيل لقد ديگيو وقبل لقد ديگيو وحكست لقد ديگيو داد كأس اللو مدين لها نين كان المدين كرين الصومالي مكو حساب تامي كرين has no business being in office anywhere from زيلا all the way down to Meshali هذا محي هد لاما اكتيادة او راس كامبوني ان بدن بانا جرتاو عين كاسو كالي وانكار كل بعضي ومدى سيتو لي قود اني عبان كليا اسكو الله ايان مركز نارا تلك اي بدلان مرأي تاي ريهبل اي ريهبل اسعدنا مركي انترا انتا وحكستابو انو وحان لاي هاي ارنتا كان عدل الله سعانوت سو ننكي هر او شيغي ومارتي وفصلي وحاويان اسبدل معايو صومالي وهي هد النشن It's never been a state for a very long time, except the Gobron, the Juran dynasty, the Orangery, but bit of that in history, but in modern history, maturity, the Somalians who can, in terms of Tamar Kusan, the effort to get Somalia, the Kunoshai, or Hukun Kahigaji, Majorin, Mahtial Kihore. Had the mantle, like in through the Vagaris, the Batuin Katarik, the Kukan Tio, challenges Kusoka, was Kusota, Somali, we in the Midobi Tonta. لكن وقتين هدي إنا يبدوان لو تلقل قوذة ووين باجرة وليسي ووين باجرة خيرات كودي وذا cost of resources وحلدها شدال لهاية غاس لهاية معدن كلاهاتية وذا richest part of the world ما انت وحكا رجسن الصومالي بنسولة مجرتو تاويد البيت كبار ربا عربتي ويس لغاسس غاس كاي اويل كهدي لصوصاري كينا هدو مارت عينكا افريكان يران كو اسكدونيان إنا ايقال waddan kan isku burburay qabil qabil dadkoodi isku laayn hayaan guri guri isku laayn hayaan inay ka faa'iideystaan caadawgii baa farabadan marka challenges ka adbu u badan yahay laakiin ilaahayna waan barayna hagaad hagaadana waxaan aaminsanahay waqtiga nolosheena hadaan aan ku jirno inay guusha gaari doonto Soomaali ay markasta ku xisaabtamaysay oo ehdat ideal situation in which you will have a nation and you will have a state and basically waxaan noqon doonaan dad isku tashaday oo isjecel ما لي مغلي أمس كلي جالس كلي. Oh my god. والله بغليها، لو بغليها، سيف يا عم. I rest that case for the time being. مثلا حلو من عاد بالو مغلي، سقروح بدن بالو مغلي، سعاد قروح بدن نواد، هالك هي قرنقسي على قوالص ما يصير. أنا صحفي وأنا هواجي حقوقنا وها عرنتا وذي نمد على كشف ذي نسي ده وحنا مرق أهب تاريخ دي مركز الكيدية إذا عديها أتك هذا الشيء وضياشي ديجان كعد باقة طي لأن يرد وح برشة ده وها سوي حي بوا وح ريكورد وح ما أنت كل يادي جي موسى ورلي دي قدي جي سنكره وما هو وح دول خيال له حقيقة
sidii odayntinimada ahayd ee Soomaali oo dhan aad ugu shaqeynaysay waa caddahay. Anagu adiga aan gaarku u ammaanayn, laakiin aad hargeysa tagto, burco tagto, laascaano tagto, yacni waqooyi oo dhan aad si odaynimo ula hadasho oo aad tahay warqoryaha iska dhigo, hubka iska dhigo waxqabsada, dee wax qurux badan bay ahayd oo sharaf leh. Waxaan qiyaasayaa Sheekh Xirsi iyo Terra barnaamijka daadihinayay waa ku jira anugu waa ku nasinaya. Aad baa u mahadsan tahay. May adaaba media marka waa inay gala that's why aan u jeclahay, that's why aan u jeclahay inaan saaxiib lahaado Faarax Macalin. This is the fact. Maaha aniga Faarax waxaan la dirirnaa oo aanu ku kacsannahay cid kasta oo Soomaalinimada kasoo horjeeda meeshay rataa joogto. And we don't sugarcoat. And that's the problem. Problem ku waxa weeye runta lama jecla. We don't sugarcoat. Then aniga waa my cousin. Farole waa my cousin. I don't support their ideology, their policies. Ideadooda iyo fikirkooda iyo taladooda siyaasadeed ma taageero, ma rabo. Axmed Madobe waa in aad erkay. Faarax iyo Axmed Madobe aad bay isugu dhow yihiin. Ma rabno ra'yigiisa iyo fikirkiisa. Because Soomaali uma shaqeeyaan. Waxay u shaqeeyaan dad kale. Waxaan kaga xumnahay dadka, marka kaga duwanahay dadka in badan oo ka mid ah. And we say it clearly. Hadalka isagoo cad baan dhahnaa, ummaduna ma jecla runta cad. Mawjada hebel, anigu waxyaabahan kusoo kordhiyey madasha siyaasadda ay ka mid tahay. Hebel waa tuug. Hebel waa dabadhilif. Hebel Soomaalinimada ma rabo toos in la isugu sheego. Look, Muuse Bihi cunuguu dilamahay weligii cunug iskuul ma geyn. Ninka uu maagayo Soomaali ka dhigsanayo, qof kasta oo aniga nin dhalinyaro ah oo magaaladan gobolkan aan jooga oo reer Puntland oo weliba reserve area halkaa ka yimid, yaan maalin waxaan ku yiri Faarax Macalin baan invite garaynaynaa, waxaa noo soo habaysaa flyer. Ninkii almost wuuba ooyey. Maxaa kugu dhacay baa eri, wuxuu yiri ninkaas ima yaqaan, wax naga dhexeeya ma jiraan, nasab iyo xiriir gaar oo naga dhexeeya ma lihin iyo dhiig. Nairobi baan ku arkay, ima garanayo, waa u tegay. Waxaan ku yiri niyo jaamacad baan rabaa inaan dhigto. Jaamacaddii isaga iga bixiyay, afar sanaan jaamacad ka dhiganaya Nairobi. You know the facts on the ground. Waxa uu qofku yahay bay sheegayaan. Lix jeer inay isku daydo TPLF inay Faarax Macalin disho. Abdiwahaab, Professor Abdiwahaab, confined, isolated, in lagu xiro space oo naftiisa khatar loo geliyo dhowr iyo toban cisho meel lagu haysto isagii reerkiisiiba angoosh iyo aagan ay ku noolaadaan. It's nothing they did. Maaha waxay sameeyeen oo dembi ay galeen. Every day baa laysoo handadaa aniga. Waxaa xalay nibbaa wax igu lahaa surka laga goynaya, surka yaa laga goynaya. Mawjada, this is what it is. Runta in la sheego lama ogola. Struggle-ka iyo jihaadka waxaa ka mid ah, iyo halganka ummad lagu xoreeyo waxaa ka mid ah inaad adigu isqarxisid, bannaanka isa soo dhigtid, naftaada khatar u bandhigtid, si in badan oo malaayiinihi ay u badbaadaan. Hadalka iyagu waa dhibayaa inta tuuga ah iyo inta khaa'inka ah iyo inta dabadhilifka ah iyo inta gaaladu soo adeegsatay oo dalkan la rabo khayraadkiisa in lagu boodo, waa dhibayaa. Laakiin we promise them one thing. We will continue. We are here and we are here to stay. Halkaanan joognaa mana socono, meel la ogola socono. Arintaan uga bixi mayno. Anigu sida wadaadadayda kale, asxaabtayda ah, waa iska geli karay luuq oo khamiiskayga intaa iska qaato, waa iska baashaali jiray, waa la xurmayn lahaa. In badan oo dadka ka mid ah colaad iyo ma garanaysa inay ii muujiyaan, waxaan ku talagalay weeye, ma aha wax accidentally iga dhacay iyo gaf, waa ku talagal. And that's why raggaas waa israadsanaynaa intayada nadiifka ah oo hufan meel kasta oo Soomaaliya dhibaato ka jirto baan ka hadlayaa. Hadday ka jirto tuulo Soomaaliya ka mid ah, meeshay rabtaa ku taallo, ama qabiil ahaan anigu aan la qabiil ahaado, ama qabiil ahaan aan kasoo horjeedo, dhibka lagu hayo waa ka hadlayaa. Muuse laascaanood markuu la dirirayo waan dhaleecaynayaa, sidaan u dhaleecaynaya Deni markuu boosaaso weeraray. Same thing, waxaygu isma bedelaan. Siyaasadayadu waa solid, waana rigid. Mawjada, marka aad baan uga helay warkaan aad sheegtay, Faarax wuxuu ku dhaqmay maanta mahmahdii la oran jiray, haddii lagu sheegana waa la isheelaa. Ninkaas intaasoo sanaan qaadin weligii igama sheekeen arrinta, laakiin waan ogaa inuusan xumaan uga doonan iyo edab darro uusan u aadin, isagoo isbiikarkii dhammaa ah inuusan laascaanood u aadin inuu abruuf gareeyo Soomaaliya inay kala goodo. That's not in his history. Laascaanood maalin hore waxaan dhowr jeer idiin sheegay,
سببت الله بيكسد وهي هيد او ان الاف ايا كوبد بادي ترتي سوماليا انت ذكرنا كوبد بادي ويدي ميلها قار كودنا ولاغي ديبي تري ميلها قار كودنا ولا لغو دلي تري انو مركا انت تاغو خرير كاسي ادكيو I'm so proud of you. I'm wallahi so proud of you. Renewal ban kusamee friendship keni wa ba si usbonisi. Ilaahay ina ku barakeeyo, Rabbigeena ha noo ka xifdiyo. Haddana MP ba tahay insha Allah waan use gareenaysa awoodaada MP nimo. I wished in a speaker kusoo bixi lahayd yanti dhoweyd. Laakiin anyway, qadarta Ilaahay ba haya. Adoo meeshaada jooga oo aan waxba ahayn oo aan xil hayn baad karbaashaysay oo ka dhicinaysay Soomaalida dadka cunaya maanta aad xil u hayso aad iyo aad iyo aad baan kugu faraxsanahay soo dhow waan ku mahadsantahay adoo campaign ku jira oo Gaarisa jooga Gaarisa oo dhowr boqol oo qof buu hor fadhiyay hadda uu la hadlayay markaan ku yiri space baan ku jirnaa arintii laas aano uu ka soo